intuu si xanaaq leh saa isu soo kala wareejiyay kuraastan wareegtuu ku fadhiyo yiri masagaas waxa iska daawiyay dhulka Soomaalidu maanta degto balcad laga bilaabo ilaa Boosaaso ilaa Berbera annaga aan biiro Oromo kow gobolka Faafan oo 1750kii garaad wiilwaal uu xoog naga qabsaday dadka nagiina ku xasuuqay 4300 oo 3400 oo qofna uu naga dilay hatta wada hadal kaba galeynay wiilayada gobolka nagab oo qarnigii tagay dagaalkii cayrgo iyo reer Cabdilla Weerarkay nagu soo qaadeen naga qabsadeen wax gorgortana kama galeyn marka si cad buu u magacaabay oo leeyahay reer Cabdilla naga qabsaday dagaalka saasuu leeyahay dagaalka xataa mid walba magaciisa uu sheegaya buugtooda nationalism kaana saas ugu taala yiri waraa magaaladan annaga ala yiri hataan doono idin la dagaalaymayna ciyaalka yararka Oromada ayaan dhahaynaa toga dirnaba ku kaaca dadna kaayada Oromada idin qaaday intiina Soomaalida yarta biga shabeella wixii galbeed shabeella ka waa saddex gobol waa gobolka Afdheer waa gobolka Liibaan waa gobolka Daawo iyo dekadaha nagiib yiri Berberiya Saylac waligano maalintan awood helo ama Ethiopia aan qabsano ama aan xorowne afartaas dhul wax gorgortana hatta idin kala hadlimayno yiri dadka Soomaaliyeedna Naasareed caasimada Oromada waa magaalo Soomaaliyeed shalay bay ahayd markii hada ama loo oran jiray way muuqataayo jigjiga Oromadu inta xukunka timid sida ula wareegi lahaayeen malaayiin lacag ay ku bixiyaan way maal galiyeen يا حلان كان مرر والنوكلير لوgu talagalay jigjiga saacadii la doono in lagu dhufto waxaan leeyahay walaalayaal Oromo iyo Soomaali waa dad walaalo oo ku shaqeeyo isku inaad wax noqotaan inaad gumaysi ka xorowdaan inaad adoonsiga xabashida ka baxdaan annaga mas'uulka ah oo Soomaali oo idin tababar oo idin hubaynayo xamaarada waa iska celin kartaan laayeen wardadka aan walaalaha inaan ilbixinay markii koobaad ay kursi qabtaan inay annaga nagu soo jeedsadaan oo dadka annaga gumaystaan oo caburiyaan ma heli karaan wuxuu wardadkana waa dad nugula ma dagaalamaan xabad ma ogolo maambaadoodu waa nin dhintay dhul mala warana u dhimashada waa ogolaa